oo mid uu hadal hayay guddiga laga magacaabay dowladda Muqdisho oo magacaabay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi. Guddida marka la magacaabayo waxaa horta ka horreeya ujeeddada loo magacaabay iyo hawsha loo diraayo. Hawsha loo diray guddida waa laba qodob, labada qodob midna Soomaaliland ma khuseeyo. Mar haddaanay khuseen Soomaaliland, mar Soomaaliland ee waa ka gaabsanaa wixii gudahooda faragelinayno. Qodobka koowaad waxa uu diray guddida inay dhammeeyaan tabashooyinka walaalaha Soomaaliland. Waxay la tahay tabashada cidda ka tabanaysa ee uu garanayo walaalaha la joogo waa inta isaga la joogta ee u shaqaysa. Marka hadday ku ahaysa ka tabanaya waa intaa isaga u shaqaysa, hadday wax ka tabanayaan waa u taala. Balse Soomaaliland madaxweyne Maxamed Cabdullaahi intii uu xilka yimid waxay ka aragtay oo kala koontay cadaawad aan hore loo arag 18 sano ee kadib barabixii Soomaaliland iyo Soomaaliya. 82-kii madaxweyne intii madaxweyne ee joogtay cadaawad aan laga arag oo dhinac walba ah ayuu Maxamed Cabdullaahi bilaabay oo uu qaaday oo joogto ah. Had iyo habeen hadday tahay mid faragelineed, mid ciidan, mid dhaqaale, mid barbogaando, dhinac walba oo tuuran lahayn, waana wax ugu la wada ogyahay oo imika idin tirilmaayo caalamkoo dhan ba ogo. Tii shalay arigaa ugu dambeysay ee weliba ceebtooda ku faanan annagaa sii daynay markay caalamku ka garowsan waayey, ama dadkii xajka ahaa xoolihii ay ka iibsadeen barbare lacagta oo la qaday ay hor joogsadeen in caalamkii la yaabay, ayaaba ku dacwadeen shalay BBC ka lahayd annagaa wax soo daynay. Arrinta haddaan si dhabaydi ka warrabo arayga Baanka Islaamka, dowladaha wax ka iibsada arayga ka iibsada waxa ugu weyn Soomaalida. Inta badanna wuxuu ka dhoofaa barbara dhawaashaha dekedda oo ku haboon iyo dekedaha kalaba qaar, laakiin waa u badan yahay si caada. Marka dhowr bilood ka hor ayuu Baanka Islaamigu meelihii ariga uu ka iibsanayo dhan ariga ka iibsaday, weliba lacagtii horumarintaa uu siiyay ariga la iibiyo meel walba. Marka ariga la raray waxaa lahaa Baanka Islaamka ayaa lahaa ganacsada Soomaaliland heshiis bay ku wada jireen in intaa qadibaad ay hayaan xoolaha la rarana ay xoolo caafimaad qaba ku ahaa yihiin. Deeta Baankii iyo waxay shaystay nimankaanku si jooga. Dowladda Sacuudiga ee Baankii ay hore u heshiisay heshiiska sameysay waa cadaawad halkaa gaarsiisan. Tusaale yar baad ka siinaya cadaawadda Farmaajo ugu kacay. Haddaad dhegaysateen clip YouTube ku jira wiil yar oo dhalinyar ah oo burca ka rabaaya buu joogaa markuu hadlayo. Wiilkaasi wuxuu reer faqiir ka dhashay, koorus baa laga diray. Markii aan sanad joogay waa koorus reer lacag ka dhamaatay qaahira jaamacadda ku jiray. Waxaan application u qortay safaaradda Muqdisho, deetana wuxuu yidhi warcaynkaas aan ahay koorsada waa tan la qaybinayo dadka la siinayo qaar aan Soomaali ahayn aan seereysaan ha laygu qoro kooraska. Markaa labadii nin ay joogay way isweydiiyeen, ninkii carabka ahaa ee qaybinaya u keenay waa hala siiyo, waxay maayo Soomaali maaha, way u diideen muddo buu sheegay dheer aana garanay inuu ku noqonayo baryaay inuu hawaaro cid walba waa siinaysaan Soomaaliba ku hadlay hala siiyo walow diid u tahay 13 uu maray sheekadiisa ku shakeeyay. Waa kaa wax magaca Soomaalida ugu wada bixiya arday mustaqbal Soomaalida baranaya loo diiday. Shalayna nin isaga u shaqeeya wuxuu ahaa arday badan baan koorasti aan baran aan meel geeya, malaha waa qolada ta wax tabaraysa barida isaga koorasiisa. Marka waxaan leeyahay qodobka hore waa kaa Soomaaliland cadaawad baa ka dhaxaysa. Soomaalida ninka soo weeraray cadaada wax kama tabata mala barida way iska celisaa, waana la iska kaacilinaya. Qodobka labaad wuxuu yidhi waa in la hirgeliyo guddida ay hirgelisaa mabaadi'da federaalka, tii federaalka shaqo ku bixiyay way nagay kala baxay 6-kii weynu midoobay inagoo inoo frontiera way naga duntay 19-kii waxa aan wada dhisanay dhidkeen badan gaar u soo taagay. Adigu federaal baa tahay, distoorkaaga aad leedahay, cidii ku dooratay weeye Soomaaliland waa mamulka, waa jamhuuriyadda Soomaaliland distoorkeeda leedahay, madaxdeeda dooratay, hawsheeda waata. Marka hadii dowladaha caalamku adiga ku ictiraafeen Soomaaliland inta rus ictiraafana anaga la jirtaa adiga kuma khusayso. Labada qodob markii saayay waxaa kala deel qaaf ah oo yara aqliga aan gelin guddi u magacaabo wuxuu Soomaaliland baan doonay in la wada loo soo shiino rag Soomaaliland u dhashay uu soo magacaabay oo isaga la jooga. Taasi waxa weeye Soomaaliland anaga la joogta
hubaal waxa weey waa run dadka kula jira waa dad Soomaaliland u dhashay laakiin adiga ku yimid ee aan wadi qadadii Soomaaliland iyo go'aankii Soomaaliland mana dhici karto mana suurto mise in Soomaaliland u hadasho dad farwaajo u shaqeeya Soomaaliland waxa u hadlay doora dadkeeda haya xilkooda iyo codkeeda ee ummadani doorantay ama u imatay ama ay u dooran doonto inay u hadlaan arrimahaasi mana suurto mid doonto haddii wada hadalba yimaado oo cidlo ka heshiiso mar inta joogto cidlo ka heshiisay dad Soomaaliland ka mid ah inay ka yimaadaan dhinaca ay Soomaaliland wax ka doonayaan ay haystaan saddexda qodobtaas aan kaga tagay qodob kale ayaan dirayaa xisbiyada mucaaradka saaxiibayaal waqtigii doorashada bisha August 10-keeda haddii naga gaadho sharcigu wuxuu dhigayaa in loo gudbiyo guud caawana waxa joognaa 20-kii Julaay waxaan rabaa 20-kii waxaan ku murmaynaa waa laba halka iyo la kordhin horta waxa muhiim ah laba lagu daro gudiga doorashada mise inuu doorashada uu dhacdo wadiir iyo walaal saaxiibaday waxaan leeyahay laba halka kordhin oo imka sharci ah la bilaabo macquul ma aha sharci sidii ay ku galay maanta labada markay dhamayna baarlamaanka oo horaysa ay kororsan laakiin 20 cisho sharci ha la furo oo halaga doodo maxaa loo kordhiyaa maxaa laga dooday maxaa dhacay oo baarlamaan ha loo geeyo oo codal geeyo taa walaalayaal doorashada waa inagaga dhaxwaanay gaari baynu 20 cisho ayuu halay labada xisbi waxaan soo jeedinayaa dalka doorasho u baahan yahay doorashadii labada xubnood ee doonaysaan maalinta doorashada ka baxday ajendeen u horeeyay ha noqdo maanta haddeen hawsha gala ka bixinayna waxaan soo jeedinayaa inaan doorashada galo oo aan ka midoona waxaan mafdhicil baan samaxa halkiisa waxa aad iyo aad baan soo tihi wasalaamu calaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh.